السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halka anaga daawanaysaan waa Cabdiweli Jubba official. fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe inoo taab, haddii aad hore inoo joogtana waad ku maasan tahay like-taada oo inoo dhiirigelin isku soo laabasho wacan. qisadan waxay ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley. waxaan ku dhashay Kismaayo, waxaan ku soo barbaaray Kenya, gaar ahaan xeryaha Dadaab ee Xagadheer. waxaan ifka ka fiirsadaa hooyaday, waayo waxaan u ahay wiil iyo gabar. nolosheena waxay iska ahayd mid iska caadiya, waayo marna waan quudanaa marna waan baahanaa. subaxii waxaan aadi jiray iskuul, duhurkii wixii ka dambeeyana waxaan ka shaqayn jiray cilaansaar. nolosheena sidee saas u ahayd. kadib hooyo ayaa iga xanuunsatay, dhakhtarkana wuxuu ku soo sheegay kansar iyo dhiikar. kadib wuxuu ii sheegay kuleelka meesha aan ku noolnahay in ay hooyo qaabili karin, waayo meeshaan ku nooleen waa meel aad u kuleel badan. waxaan hooyo dib ugu soo celiyay magaalada Kismaayo. waxaan ku soo deganay habaryartay oo meeshaas deganay. aniga ma ahan qof wax haysto oo hooyo isbitaal geeni karta. habaryarna waxay ahayd qof badan oo maanta badan ka maqneen, balse ma lahayn yarashi iyo beer nugul. kadib waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado, laakiin shaqo waan waayay, waayo magaalada isgarasho iyo ina hebel ayaa shaqo la isku siiyaa. hooyo waxaa la ii sheegay in ay qaliin rabto, kadibna ay caafimaadi doonto. anigana ma ihi qof wax haysto, aniga noloshoo dhan waan ka rajo dhigay. kadib hooyo sidee u xanuunsaneed way dhimatay, anigana murugo ayaa ila soo diristay, waayo ma haysto qof maanta ilinteeda fahmi karto. haddana ma ihi nin rag oo magaalkiisa iska dhicin karo. waxaan go'aan ku qaatay inaan tahriibo oo aan magafa isku dhiibo, waayo noloshoo idil waan ka rajo dhigay. haddana taas ayaa iga go'aan ah ee talo isiiya. fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe inoo taabo oo nagu soo biir, noqo saaxiib inagu soo biiro. haddii aad hore inala joogtana waad ku mahadsan tahay. wixii talo aad heysana hoos inoogu reeb. waa mahadsantihiin.